دولة الصومالية حسن الشيخ مدحده كيهي وهي آذو قحوماتي اعترافك سومالي لاند دولة الصومالية وهي ألوسيسة دولان أي كسوق عضو سومالي لاند وهي طيورة ذو لقال لي هي دلك تركيا لبردقيان ciidamo iyo hub la keenayo laascaanood waxa uu xasan sheegay in isaga iyo dawlado ay xulafo yihiin ku soo duulayaan Somaliland si Somaliland ugu celiyaan inay Soomaaliya ka sii mid ahaato dawladaha xasan ka sheekeeyay ay xulafada yihiin way soo bixi doonaan waxaan uga digayaa inaanay ka mid noqon faragelinta Somaliland ka qayb noqoshada xasilooni darro ka dhalata Somaliland ama geeska Afrika maanta dawladdii Soomaaliya ee xamar joogtay aan cidna xukuumo sidii Saleebaan sheegay kala badh ama ka badani waxay joogaan laascaanood حمر نحال كذا وين كور هينا مدحويني يريس وسارين ولا سوية إنه الله صعانو دي ماتوا وحنو الشيء شعب جاية دولتها أنو درس كان هاي ضلالك عربات يكون إسلامك قرمدا مدوبي أورك مدوب أفريقيا ضلالك إيوده إن أرنتاسي تاي دانسي فرقلين قاون وأن جيدنا لوغو سوغا بان يدولان عاد وحانو كدقينا عواقب حمضة كدلان كرتا فلالكاس مسؤولية الردعة حكومة الصومالية حسن شيخ هو قامين أيو oo saamayn doonta nabadda iyo xasiloonida geeska Afrika dawladdii kacaanka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre waxay dunidu u qirsanayd inay ahayd dawladdii ugu xoogga weynayd Afrikada Madow bal Soomaalidu ha isweydiiso xagii ku dambeeyay dawladdii Maxamed Siyaad Barre waxaan isleeyahay dawladda xabaasheedii Hargeysa ka qodan tahay dayuuradihii iyo taawangiyadiina waxay sulan yihiin suuqyada Hargeysa hadraawina markii ugu dambeysay Siyaad Barre la hadlayay markuu ciidamadii ku soo dhameeyay Hargeysa iyo Burco wuxuu ku yiri keen dabaabadii haray aniguna waxaan leeyahay bal xasano maanta keen dabaabadii haray aniga iyo shacbigaygu yar iyo weyn rag iyo dumar waxaanu diyaar u nahay aniguna aan ku horgelayaa inaan dhiigayaga iyo naftayada ku difaacno dhulka Soomaaliya waxaan shacbiga ugu baaqayaa inay u diyaar garoobaan difaaca qaranka waxaan hoosta ka xariiqayaa inaan Somaliland cidna duulaan ku ahayn cid kasta oo duulaan ku soo qaada Somaliland waxaanu bari doonaa casharo aanay weligood ilaawin anigu laascaanood duulaan kuma yihi